kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan u diyaar garoobay wararkeena maanta halkan waa channel-kan YouTube-ka xulashada wararka waa maalmo sabti ah waana 4 July 2020 daawadayaal wararkeena maanta kooda ugu waaweyn waxa kamid ah qarxii ismiidaamin ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho wararkii ugu dambeeyay qarxii ismiidaaminta saaki lagu wareeray kada Muqdisho qasaraha ka dhashay maxaa ka jiray in saraakiilka tas ciidanka booliska halkaas ay ku dhinteen wararkii ugu dambeeyay qarxii ismiidaaminta ee Muqdisho ka dhacay qasaraha uu geysay aan eegi doona isla qarax kale oo xoogan ayaa ka dhacay magaalada Baydhab ee caasimadda Koonfur Galbeed wararkii ugu dambeeyay qarax Baydhab ka dhacay qasaraha ka dhashay ayaa daawadayaal wararkiina ku daawan doontaan maxaa ka jira madaxweyne waara inuu ku biiro xulufada madaxweyne Saciid Dani iyo Axmed Madobe una diiday ka qabgalka shirka madaxweyne farmaajo oo ilaamiye madaxweyne Muuse Biixi Uhuru Kenyatta u diray cod la xiriira dowladda Soomaaliya xaaleyma yare oo markii ugu horeysay sheegtay in tan gaar ay hor isaagsan tahay doorashada Soomaaliya iyo walaac laga muujiyay doorashada in waqtigeeda ay ku qabsoonto ciidanka dowladda oo fashiliyay hoominooyin Al-Shabaab ay doonayaan in ay ku aasaan wadada dhinaceeda farmaajo oo ka gaabsaday in jawaab uu ka bixiyo eedeymo loo soo jeediyay waxa kaloo daawadayaal aan eegi doonaa galmudug la wareegtay hub iyo waliba sidoo kale ciidamo badan qodobadaasi kuma kala yaa qayb ka noqon doona wararkeena maanta kamid noqo saaxiibada ku xiran channel-keena subscribe ino dhe gambaleel kara taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka waliba wararka gaarka ah halkan aan ku baahino waxaan ka hormari doonaa wararkii ugu dambeeyay caasimadda Soomaaliya Muqdisho oo ay ka dhaceen qarxiye ismiidaamin ahni nafti hura ayaa isku qarxiye bar control oo canshuuraha lagu qaaday ku taala magaalada Muqdisho waxa kaloo daawadayaal aan eegi doonaa Baydhab oo sidaas la mid ahna qarxiye ayaa ka dhaceen oo waxa la weeraray dhismo ku yaala gudaha magaalada Baydhab oo qasaare ka dhashay dhamaan warbixinadaas ayaan soo koobi doonaa aan ka hormarayse wararkii ugu dambeeyay ee Muqdisho iyo waliba qarxii ismiidaaminta ay saake faahfaahina dheeraad ayaa ka soo baxay qarax xoogan oo saake ka dhacay kasoo horjeedka dekedda weyn ee magaalada Muqdisho gaar ahaan xarunta ilaalada canshuuraha ay ku taala halkaasi qaraxana loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyay walxaha qarxa ayaa waxa lagu waramayaa in uu ku qarxay xarunta sida weyn loo ilaaliyo amnigeeda ee canshuuraha ugu yaraan 5 askari ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen meena qarxaas halka ay ku dhinteen 3 kale oo darawalka gaari uu ku jiray oo taliyaha ciidanka sida warbaahinta waxa qejiyay afyeenka ciidanka booliska dhameystay Sadiiq Cali Aadan oo halkaas warbaahinta kula hadlay afyeenka booliska ayaa xusay in gaariga walxaha qarxa noociisu ah saarif madow ah laguna dhuftay dhismaha canshuuraha ee gobolka Banaadir afyeenka sii hadlay ayaa inta ku darin gaariga xoog uu ku soo jiiray bar control oo taalada ka daweyn magaalada Muqdisho kadibna uu soo galay bartan canshuuraha ah lagu qaado kadibna uu sheegay in ciidamada amaanka ay toogteen ninka isqarxin reba haasa yeeshee mar dambe uu gaariga u qarxin goob ceenkii ayay ku taala xarunta bartilmaameedka ahaa ee ilaalinta canshuuraha dalka xarunta ilaalinta canshuuraha waxay kasoo horjeedaa dekedda weyn ee magaalada Muqdisho waxaana ka howlgala ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya loo tababaray qaadista iyo waliba dabagalka inay ku sameeyaan la socodka gaadiidka caasimadda canshuuraha laga qaadayo si la mid ah waxaa ka howlgala saraakiil ka tirsan ciidanka laanta dambi baarista ah halkaas ina ka howlgala sida la sheegay saraakiisha booliska ayaa la sheegay in gaariga ay ku dhuftay dhismaha xarunta ilaalada canshuuraha ah ee kasoo horjeeda dekedda weyn ee Muqdisho waxay canshuuraan badeecadaha kasoo dega dekedda weyn ee magaalada Muqdisho iyo kuwa ka shaqeeya gaadiidka caasimadda oo la siiyo warqado lagu muujinay in canshuurta laga qaaday lacagaha la canshuuraa ayaa dhamaanba la sheegay inuu ku dhacay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho xaruntan ayaa ah dhismo kasoo horjeeda dekedda weyn ee magaalada Muqdisho waana wadada hormarta degmada Xamar Jajab waxaana la sheegay in si weyn u ilaaliyaan muuqaalo laga soo qaaday goobta qarax ayaa muujinaya in guud ahaanba dhismaha goobta qaraxu ka dhacay oo burburay waxaana la waayay gaariga iyo waliba ruuxi nafti hura ay halkaas saarnaan waxaana la sheegay in qasaaraha ugu badnu kasoo gaaray askar booliis ah iyo waliba dad rayid halka ku sugnaa inkastoo afyeen u xalay booliiska Soomaaliyana uu sheegay in qasaaraha uu yahay mid aad u kooban sida uu sheegay afyeenka booliiska agaaga daawadayaal dhanka kale ayaan eegi doonaa maxaan Baydhab ayaan ku hormari doonaa intaanan eegin wararka la xiriira madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo ku biiray xulufada Dan iyo Axmed Madobe laakiin Baydhabna saaki waxa la soo wariyay in qarax kale oo ismiidaamin ah halka uu ka dhacay gudaha magaalada wararkan kale ee magaalada Baydhab ayaa sheegay in goor qarax qasaare geysuu ka dhacay gudaha magaalada Baydhab xarunta gobolka Bay qaraxa noociisu wuxuu ahaa miinada dhulka lagu aasa waxa lagu soo waramay inuu laga maqlay guud ahaanba magaalada waxana la sheegay in qarax
sharax lagu bartilmaameeyay maqaayad ku taala meel u dhow kontrolka ciidanka lagu baara gaadiidka ee magaalada Baydhabo lagu hubiyo amaankeeda. Wararka waxa sheegayna qaraxa uu ku dhintay ilaa 5 qof iyadoo ay sii kordhayaan tirada dhaawaca. Sidoo kale waxa goobta qaraxa ka dhacay ku sugnaa ciidamo iyo liba dad shacab ah oo saameen xoogan ku yeeshay qaraxaasi. Ma jirto wax hadal oo ka soo baxay laamaha amaanka maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan qarax halkaasii ka dhacay. Muddooyinka la soo dhaafay gudaha magaalada Baydhabo ka dhacay falal lidi ku ah amniga iyo qaraxyo dilal qorsheysan oo badi ay sheegarayeen mas-uuliyadooda ururka Al-Shabaab. Waxaa Baydhabo todobaadka lagu dilay gudoomiyaha ururka naafada marxuum Khalif Jiis, kaasoo dabli hubeysan oo kamid a kooxda Al-Shabaab ay toogteen. Al-Shabaab war ay ku daabaceen baraha warkoodana waxay ku sheegeen in iyagu ay ka dambeeyeen dilka muwaadinkaasi. Qodobadan kale wararka qaraxyada ka baxsan waxaa qayb ka maxaa ka jira in madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu ku biiray xulufada Sacuudi waa xulufada madaxweyne Dani iyo Axmed Madobe. Intaanan eegin wararka kale aan ka hormar warbixintan, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa lagu cadaadinayaa inuu aqbalo ka qaybgalka shirka golaha amniga qaranka uu ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Hirshabeelle Sheikh Cismaan Barre ayaa meel fagaaraha ka sheegay in khilaaf u dhexeeya isaga iyo madaxweyne Waare islamarkaana uu rumaysanyahay in madaxweynuhu uu markan ku biirayo xulufada kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya ee Dani iyo Axmed Madobe. Waxa uu sheegay in Waare ugu baaqay inuu yimaado magaalada Muqdisho kana qaybgala shirka. Sheikh Cismaan Barre ayaa ku tilmaamay madaxweyne Waare nin aan aqoonin waxyaabaha dantiisu ah, wuxuuna sheegay in shirka golaha amniga qaranka ee dhacaya Muqdisho 5-8 July in uu qasab ahaa madaxweyne Waare in shirkaas uu ka qaybgalo. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa iftiimiyay in madaxweyne Waare uu ku xirmay ama saaxiib dhow la yeeshay madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland oo sida caad kaga hor yimid shirka, kuwaas oo sheegay in mowqifkooda ay caddeeyeen. Waxaan u sheegayaa madaxweyne Waare lama safan karo dadka kasoo horjeeda dowladdeena nabadii nolol, khilaafka kala dhexeeya dadkaasna anaga lama saameynayo. Haddii aanan Hirshabeelle, waxaan kaaga digayaa inaad diido shirkan oo aad imaan weydo, ayuu yiri Sheikh Cismaan Barre. Hadalka gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa kusoo aaday xilli muddooyinkii ugu dambeeyayna khilaaf xoogan u dhexeeyay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheikh Cismaan Barre, kaasoo gaaray heerkii ugu sarreeyay. Galmudugna msaaki maxaa ku cusub haddii aan eegno, waxaa la soo warinayaa in gaadiid iyo hub dagaalba ciidanka galmudug loo gacan geliyay xilli madaxweynaha maamulkaasi galmudug Maxamed Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi hogaaminaya socdaal uu ku marayo qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud iyo Mudug ayaa saacadihii la soo dhaafay waxay la wareegeen hub gaadiid dagaal iyo maleeshiyaad ku sugan degmada Ballanbale ee Galgaduud. Wasiirka amniga ayaa lagu wareejiyay maleeshiyaad iyo weliba hubkooda si loogu dar ciidanka booliiska ee kuwa daraawiishta maamulkaasi. Sidoo kale waxaa hubkaasi wareejiyay waxgaradka deegaanka ayagoo sheegay inay diyaar u yihiin in wasaaradda amniga ay la shaqeeyaan munaasabadda lagu wareejinayo hubkan. Sidoo kale waxaa ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka galmudug Cali Ciid iyo weliba wasiirka amniga Axmed Macali Fiqi iyo mas-uuliyiin kale. Arrintan ayaa kusoo aasay xilli muddooyinka lasoo dhaafay Axmed Macali Fiqi uu wada dadaalo xoogan oo ku saabsan siday ula wareegi lahayd maleeshiyaad iyo hubkooda oo ku sugan deegaano ka mid a Mudug iyo Galgaduud. Si kastaba ha ahaatee, talaabadan ayaa ah mid mar kale sii xoojinaysa awoodda madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ee maamulkiisa ku aadan la wareegista hubka iyo weliba sidoo kale maleeshiyaadka faraha badan ee ku sugan deegaanada Mudug iyo Galgaduud oo hadda u muuqda kuwo gacanta maamulka soo galaya. Xaliima yar ayaan eegeyna gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka waxay sheegtay in dad dangaara leh ay hor iseegsiyeen siday hadal ku dhigtay qabsoomidda doorashadii lagu ballamay. Gudoomiyaha guddiga madax bannaani doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime ayaa iska fogeysa eedeema kaga yimid xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrinta doorashada iyo inay qabato Maarso 27-kii Juun ayay hortagtay golaha. Waa bishii aan kasoo gudubnay Juun, waxayna golaha ka hor sheegtay inaysan qabsoomi karin doorashadii lagu ballamay. Hase yeeshee, waxay soo bandhigtay lama nashqad su-aalo lagu weydiiyey waxa ku dhaliyay in ay qirato in waddanka xilli aysan ka dhici karin iyo sababaha keenay in labada nashqad u soo bandhigtay, ayay tiri. Waxaan kala doorasiyay in tiyo doorashadii hore aysan dhici karin sababo ku aadan dad badan oo u muuqda kuwo hor istaagsan, ayay irtay, ama aysan rabin ba in doorasho qofii cod ay ka dhacdo. Su-aal lagu weydiiyey arrintaas ayay jawaab badinsa ka bixin Xaliimiri ku saabsan inay carabaabto shakhsiyaadka ku horgudban diidana doorasho qofii cod. Xaliimiri oo ka qaybgalaysa dood ka bixisay Jimcaha BBC-da ayay sheegtay in ay hadda qorsheynayso in labada nooc ee doorasho baarlamaanka ay ka doodaan midkii markaas loo bato in dalkan uu ka qabsoomi doono.
waxaan madaxda iyo dadweynaha Soomaaliyeed ba ka codsanaya xaliim yare iyo guddigeeda ma lahan wax eeda eenna ma qaadan karno waanoo la diiday dad ayaana hor istaagay in doorashadii lagu ballamay qofii cod ah in dalkan ay ka qabsoonto ayay tiri Xaliim Yari. Hadalka Xaliim Yari ayaa jawaab u ahaa hadallo xanaaf ah oo dhowrkii cishe ugu dambeeyay kasoo baxay mucaaradka ku saabsanaa in ay jiraan waa in Xaliim Yari ku fashilantay qabashada doorashadii lagu ballamay. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa Uhuru Kenyatta u diray cod la xiriira sidii dowladda Soomaaliya ay kala hadli lahayeen hoggaamiyaha maamulka Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladda Kenya fariin ku saabsan wadahadalka dowladda federaalka ee maamulka Soomaaliya u dhiibay oo ku saabsan arrimaha la xiriira wadahadalada Djibouti ka soconaya. Wafdiis ugu jira xildhibaano iyo siyaasiin ganacsato ayaa kulan madaxweyne Muuse Biixi kula qaatay Hargeysa kuwaasoo ka socday dalkaasi Kenya. Sharaxaad iyo ka sii arrimaha siyaasadda caqabadaha hortaagan hore socodka in la aqoonsado maamulkooda iyo inay helaan aqoonsi iyo shirka Djibouti dhexdhexaadinayso kaas u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliland. Muuse Biixi Cabdi hoggaamiyaha maamulkaasi Soomaaliland ayaa sheegay in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu ka dalbaday in wadahadalada qayb laga dhigo maamulka waa qayb laga geliyo dowladda Kenya oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Arintan waxay u taalaa Soomaaliya oo dhan waa inay go'aan ka gaartaa. Hadda wadahadalada waxay yaalaan waddanka Djibouti, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi. Ciidanka dowladdan waxaa la sheegay inay fashiliyeen miilooyin dhowr Al-Shabaab ay damacsanayeen in ay ku qarxiyeen askarta dowladda. Militariga Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgal miino Baariis ay ka sameeyeen deegaano ka mid ah Shabeellaha Hoose. Ciidamada ayaana howlgalkan ka fuliyay deegaanooyin kala duwan oo ka mid ah Shabeellaha Hoose, si gaar ah miinooyinkan waxay ka soo saareen inta u dhexeysa deegaanka Janaale, Burcad iyo weliba deegaano kale oo hoosaga Shabeellaha Hoose. Saraakiisha hoggaaminaysa howlgalka Shabeellaha Hoose waxay xaqiijiyeen in miinooyinka dhulka lagu aasay ee Al-Shabaab ay doonayaan inay ku qarxiyaan askarta militariga. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa gobol inta badan gaadiidka ciidanka iyo ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa amisom, lagula eebta qarxyo fara badan. Warbixintan ugu dambeysana madaxweyne Farmaajo ayaa ka gaabsaday in jawaab uu ka bixiyo eedeymo loo soo jeediyay madaxweynaha, iyadoo gabagabo uu maraya muddo xileedka. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa jira eedeymo culus oo loo soo jeediyay madaxweynaha, balse weli jawaab faahfaahsan muusan ka bixin madaxweynaha eedeymaha loo soo jeediyay. Eedeymahan ayaa mid xoogan kaga imaanaya madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan siyaasiyiinta iyo mucaaradka oo ay ku eedeeyaan inuu nin keligii talisa. Sidoo kale waxaa lagu sifeeyey mid maroorsanaya awoodda dalka. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe hoggaamiyaha Jubbaland ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku kaliyoobay keli talisnimo eedeyn ay u jeedinayeen arrintaasi. Waxaa sidoo kale uu sheegay Axmed Madobe, Soomaaliya ma joogto xilgal waqtigii keli talisnimada, mana la aqbali karo in nin xilkiisa sii dhamaanayo isku sii fadhiyo, ayuu yiri xilli khudbad uu jeedinayay hoggaamiyaha Jubbaland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hoggaamiye xisbi siyaasadeedka Wadajir, ayaa isna ka digay qorshaha Bilaa Soomaaliya ee falsafada xun ee hadda isticmaalaysa. Suurtagal maahan in keliya talis waddankan uu xukumo, amnina ma keeni kara, ayuu yiri. Ficilada xigxiga ee la kulmay madaxweyne Farmaajo ayaa kuba sii xoogeysanaya, madaxweynuhuna ma jirto jawaab toosa uu ka bixiyo. Warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii maantana. Daawadyaal, waa nagay, taasi nabadgelyo.